barnaamijka waxaa idin soo siidan hadduu eebo wayn raali ka noqdo anigoo isgariya cusmaan cabdi zaki soomaali sidoo kale sahra cabdi xuseen sahra wadani howlgal amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxaa laga sameeyey qaybo ka mid ah magaalada talijowa ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle ku dhawaad 150 kartoon oo dabooyin ah oo laga gubay magaalada kismaayo ganacsatada suuqa digaaga oo ka hadashay dhibaatada fatahaada oo ugu shabeelle ay ku geysatay ganacsigooda iyo shacabka galmudug oo loogu baaqay inay ka guuraan goobaha danta guud qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaargaro barnaamijka oo faahfaahsan ciidamada booliska gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee haramcada ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey magaalada tanijowhar ee caasimada dowlad goboleedkani hirshabeelle warbixintaas sagal siman ayaa ina soo koobayso magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa maanta howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska harmacad ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada waxaana inta uu socday la baarayay gaadiidka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa magaalada waxaana dhinaca kale ciidamada ay baaritaano ku sameynayeen mootooyinka labalugaadleyda iyo kuwa loo yaqaano mootobajaajta xabiib salaad taliyaha ciidamada harmacad ee qaybta gobolka shabeellada dhexe ayaa warbaahinta uga warramay howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen magaalada jowhar waana shaqo markasta ciidanku ay qabtaan waa shaqo muqadasa waana socod doontaa shaqada hadii ilaahay subxaana wa tacala ka raali noqdo insha allah ciidanku markasta ay howlgal galaan waxaa jira waxyaaba amniga ka soo horjeeda ama falal amniga amni darro ah oo ay la kulmaan nuuc walba ha noqdaan iyagana waxaa la horkeenaa markaas ama lasoo qabtaa qolada markaas awoodda iskale in loo dhiibo ama sharciga uu nafarayo waxaan ka keenaa saldhigyada iyo meelaha waxawaaye loogu talagalay wixii baaritaanana wixii ay dibaa loo sameeyaa waxaa ka dhexeysa wada shaqeyn aad iyo aad u fiican maxaa yeelay uu og yihiin shacabku ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan in ay ayaga difaac yihiin oo markasta ayaga ay matalaan nabadooda si gaarana ciidanka haramcad waxay ula shaqeeyaan dadku waxay og yihiin wax walba oo ayaga amni darro ku ah ama dhibaato ku ah inay diyaar u yihiin inay ka difaacaan sidaas darteed waxay noola shaqeeyaan si dhow waxaynana siiyaan xoogag badan oo laisku halay karo sagal siman xasan maxamed warbaahinta city jowhar mahadsanid sagal ardayda fasalka sideedaad ee gobolka banaadir ayaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada dhexe ee gobolka banaadir sida warbixintani muqdisho inoogu soo dirtay wariyahana shamis cabdigeediin maamulka gobolka banaadir ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah oo ay gelayaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir basma caamir jakeeta ayaa sheegtay in imtixaanka sanadkan ay u fariisanayaan ku dhowaad 26,688 arday oo 28 ka mid ah ardaydaasina ay yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah qaba waxaana ardayda ay u rajaysay in natiijooyin wanaagsan ay ka keenaan sidaad ogtihiinba iskuulaadka dhammaan dugsiyada sideedaad imtixaanaadkooda ayaa maanta loo fariisanaa gobolka banaadir oo dhan 72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa ardayda fariisanaysa marka sida uu agaasimaha guud uu u sheegay 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaaneeti kow uu u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba dadaalka dheer soo wada bixiyey ilaahay u suurtageliyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta inay u fariistaan imtixaanka galaaska sideedaad waxaan leeyahay allaha u fududeeyo waxaan leeyahay inaad guulaysatiin ayaan ilaahay ka baryeenaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan maxamuud cabdulle ayaa fariin u diray dhammaan hay-adaha ammaanka iyo waalidiinta dhalay ardayda imtixaanka u fariistay inaan fariin u diro waalidiinta runtii juhdigaad soo bixiseen dhammaystir ayuu u baahan yahay sida guddoomiyaha ay sheegtay in aad ardayda
وقت في عن الصادرة نيد الله صادرسه يعني لا در دارمو أرضي كالسوني لجليو وحن أرجينا إن يقولستان سيدو كله هذا أمنية أيوه ريان بوليس كصوماليات هذا كله إن أي أفضيان معلمها امتحانات كأرضي ده قارهانا أرضي ده كاركود واقع وطن أرضي وحلقة يا بكارك سوتي نجري كران فضلا هلا عاويو تلفنها الله دروا هلا قريب استاجو حياة لفرصة قالة أي كجيران فرصة داسدي دافتنا ودريم كرتان علاش كيكينش قدام بين وحن ربا تنو حي كلا كذا للتدال مدل السوء ذي وزارة وخبرشة ذي تعلن سره يو قبل كبنادر إسكاش ذي وحرمنا سيدا سوق له هذا كل الدولة إن أيجان أي كوف كران سيدا ذي جد اللود ذي جن لها شمس عبد كيتي ورباهم تسيتي مقدشو مهسنة شمس ذي جان ذا قبل كهيران أيوة مهسنة شمس ذي جان ذا قبل كهيران يا لجسو شيء يا دبتوين لنك فتح هذا kadib markii degmada Jallaqsi ay gaareen biyaha wabiga Shabeelle ee mara gobolkaasi warbixintaasi waxaa ino soo koobay Umar Guux Xiliban Maxamuud Colaad oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlayay dhibaatooyinka fatahadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Jallaqsi ayaa sheegay in xaalad bini'aadnimo ay ka taagan tahay degmadaasi xilibanka ayaa sheegay in dalagyadii ay beerteen shacabka halkaasii degan ay la tageen biyaha ka soo firxaday wabiga Shabeelle ayna u baahan yihiin gargaar dhinac walba leh waxaana dhinac kale uu sheegay in dadka hadda ay fatahadaha dalagyadooda jareen ay markii hore qaar kood xoolali ahaayeen isla markaasina ay ka dhamaadeen beerihii ay beerteenna ay saameeyeen fatahada wabiga Shabeelle wuxuuna baaq u diray dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle inay gurmad degdeg ah shacabkaasi la gaaraan waxaan u sheegayaa gobolka Hiiraan degmada Jallaqsi beerihii inay ka gooyeen oo 10 iyo 2 tuulo ee biyo ay qabsadeen oo raashig hadda guriyo leeyma soo sheegin laakiin beerihii dalagii ku yaalay inay la tageen oo ay u baahan yihiin sisiyeeri ay u baahan yihiin marakanayo ay marakanayo sisiyeer waa islaameeshii ay u baahan yihiin ay kaniin u baahan yihiin abuur ay u baahan yihiin galley u baahan yihiin sisin u baahan yihiin digir u baahan yihiin wax ay ku baahay xoolana ay hore ay u dhamaadeen oo beeri lagu beeri ay go'een waxaan ka codsanayaa dawladda federaalka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa waxaan ka codsanayaa degmada Jallaqsi gobolka Hiiraan in la la gaaro macaawilo oo dadkaas ay dalagu beeri ay dalagii ay ku dhigtaan haddii loo dhiibin biyaha hortooda ay beeri hortooda ay ku ajagayeen waxay hayaan male waxaan codsanayaa markoobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad maamulka federaalka ra'iisul wasaaraha ka codsanayaa madaxweynaha Hirshabeelle ka codsanayaa ka degmada Jallaqsi warkaas iga soo gaaray in warkaas hadda lagu dib loo fiiriyo wax cad waayo wax jira waayo maamulka gobolka in loo arintaas waa geersi hadda media ku geersiyo aan soo arko degmada go'otoon ay ku jirtaa si degdeg ah waxa loogu qabtaan qabaa dadkaas ummada Soomaaliyeed ee beeri ka gooyay bariyo raacsan waxaan codsanayaa degmada Jallaqsi gurmad degdeg in loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe oo la isugu yiraahdo Hirshabeelle ayaa waxaa ka taagan xaalad aan wanaagsaneyn taasi oo ay ku yeelatay fatahada wabiga Shabeelle meelaha hadda ay deegaansanayaan ay xaalado adag ku wajahayaan Umar Guxurbaynta City Jowhar mahadsanid guud suuqyada lagu iibiyo digaagga ee degmada Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa oo sudac ballaaran oo ku yimid digaagyadii la keenay jiray suuqaasi kadib fatahada uu sameeyay wabiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha dhexe sida warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyaheena Mahad Arke digaagga ama doorada waxa ay ka mid tahay xayawaanka la dhaqdo Soomaalidana ay aad ugu badan tahay dhaqashada digaagga halkan waa suuqa digaagga ee degmada Jowhar waxaana kula kulmay dad gadanaya dooro ama digaag qiimaha la kala gato hasha habo ee digaagga ah ayaa ahayd 22,000 oo shilin Soomaali ah 78,000 oo shilin Soomaali ah marna waa 104,000 oo shilin Soomaali ah hase yeeshee markan waxa ay maraysaa 22,000 shilin Soomaali ah hadda kistan fadhina waxaan halqaadaa bishii 300,000 oo shilin Soomaali ah qaar ka mid ah ganacsatada digaagga
oo aan kula kulmay suuqan ayaa iiga waramay isbeddelka ku yimid gadashada digaagga, iyagoona dhinaca kale sheegay intaasi ay keentay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellada dhexe. tirsan ganacsatada suuqa doorada ee xaafadda Antawadaag waa u jeedin sida doorada ay u taalo. safar ma jiro, doorada waa iska taataalay, waayo maxaa keenay biyo fatahaaddii oo meel tuulada Baarig soo baxday ayaa go'doonna gelisay. maana doorada saamay ma aha jirin, safar ayaa u qaadan jirnay, safarka hadda ma jiro. doorada hadba baac waay siduu kalweyn tahay. hadda doorooyinka oo naago kale $3 $2 ibar ayaa gadnaa, deeqyaana afar door ibar siduu kalweyn ilaa $5 lacag. markii oo fatahaadda intii ay soo bixin 76 ayaa noocan gadnaa. markii oo doorada ay qaal noqotana $100 $110 waa gelisa. laakiin hadda safar ma jiro, waa meel loo qaadana ma jirto. dooradana haddirtaan waxay maraysaa qiimaheeda xabadii $2 ibar aa gadanina, anagana $3 ibar aa kasii siisanina dadka. alxamdulilah halkaas $1 aa ka raadsana, ilaahay nuu arsaaqa wax walba waa ka helnaa. ukunta sidoo kaleeto 3 kun aa qaadnaa, $500 aa ka raadsana, xabad 2 kun aa gadanaa. alxamdulilah sidoo kaleeto diiqyadana, diiqyada ugu waaweyn waxaa gadanaa ayaga sidoo kaleeto waa ugu waaweyn, $5 aa gadanina, anagana $4 aa kasii bixinina. alxamdulilah dhadhacaasaa micnaa naga badan halkaas $1 oo ka helayna xabadkii anaga badan, maasha allah ilaahay waa nuu arsaaqay. mahad muuse mahdi, mahad arkay, warbaahinta City, Johar. mahadsanid mahad arkay. magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada hoose ayaa maanta lagu gubay dabooyin dhacay. warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa inuu soo koobaysaa Shamis Cabdigeedi. hay-adda tayadhowrka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku gubtay in ka badan 150 kartoon oo ay ku jiraan daawooyin dhacay oo lagu kala iibsanayay gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. kartoonadan oo ay ku jiraan daawooyinka ayaa waxaa laga soo ururiyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana goobjoog ka ahaa meesha lagu gubayey. xubno ka tirsan hay-adda tayadhowrka maamulkaasi Maxamed Maxamed Xiire oo ka mid ah guddiga tayadhowrka maamulkaasi oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray ganacsatada iibisa daawooyinka iyo kuwa kale oo ka ganacsada waxyaabaha kale, waxaana uu sheegay in la sameyn doono goobo lagu baaro daawooyinka iyo raashinka kale ee dhacay. waxaana uu ganacsatada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan hay-adda tayadhowrka maamulka Jubbaland. wax kasta oo la qabanayo iyo wax kasta oo xumaaday inay ka wada shaqeyn doonaan, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kale oo tayadiisu xumaaday ha noqoto. marka waxaanu u digaynaa ama maaragtay aanu ka codsanaynaa ganacsatada Jubbaland inay wixii ka xumaaday ama wixii ka dhacay ama wixii raashin ee xumaada ama wixii dawo ee xumaada ay soo wargelisa hay-adda meel ay joogaanba ayna u soo sheegaan. inaad soo wargelisaa ka fiican in lagugu yimaado meesha waxyaalla oo isku nooc ma ah. marka waa lagaa qaadahayaa, wixiina waa la asturahayaa, waa la gubahayaa, adiguna culayskii iyo dhibkii baa lagaa yaraan lahaa. adadu maaragtay meelaha la aadi lahayd. hadda kadibna waxaan u samayn doonaa waxa la yidhaa wixii dawo kaawa lagu gubo oo weyn baa loo dhisi doonaa haddii alla yidhaahda, cuntadana godad iyagana lagu gubaa loo samayn doonaa wixii xumaaday. aad iyo aad waxaan uga codsanayaa ganacsatada inay nala shaqeyso oo si fiican ay u shaqeyso, si wadajir aanan u shaqeyno. Jubbaland waa hal dowlad, wixeedoo dhan hay-adaheeda maaragtay tayada oo dhanna waa hal meelun, wax kale laba meelood ma kala aha. qof kasta ood aragto tayada maaragtay ka tirsan baad usoo sheegi kartaa, hawshaana lala xidhiidhi karaa. waxaad ogaataan inaad hadda kadib saa u wada shaqeyn doonno. barnaamijkuna isku mid yahay, isku sir aan u wada shaqeyn doonno. hay-adaha ku shaqalo dhan JCC ha noqoto, ha noqoto wasaaradda shacabka caafimaadka ee maaragtay wasaaradda caafimaadka, ha noqoto maaragtay ganacsatada gaarka loo leeyahay, hay-adaha shirkadaha kale, maaragtay hay-adaha kale inay sidaa la socdaan baan rabnaa. wixii ka xubaadan ay usoo sheegaan hay-adaho dhan ama dawaha ka shaqeeyaan ama cuntaha ka shaqeeyaan. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. mahadsanid Shamis. amara ayaa laga soo saaray kulan ku dhex maray magaalada Gaalgacyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, sida warbixintan inoogu eegi doono wariyahanna Cumar Guud. kulan looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaanna halka ay xuduudaha kala dhigteen labadaasi maamul, ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
kulankan ayaa waxa isugu yimid gudoomiyasha gobolka mudug dhinaca dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxaana qayb ka ahaa kulanka saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Galkacyo ee labada dhinac ee dowlad goboleedyadaasi waxaana inta uu socday looga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidii shacabka ay ula shaqeyn lahaayeen ciidamada amaanka ee howlgallada kala duwan mararka qaar ka sameeya magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka mudug kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyasha gobolka mudug dhinaca maamulka Puntland iyo Galmudug waxaana ay sheegeen in ay kulankaasi uga hadleen arrimo quseeya amniga iyagoona fariin u diray shacabka deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland gaar ahaan magaalada Galkacyo soo saarna qodobo aanu isleenahay dalka iyo dadkaba waa ugu turaysiin mas-uul baan ugu tihiin inaa waxyaalihii ay u baahan yihiin aad u qabatiin qodobadaas waxaa ka mid ah laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad in aysan socon karin bajaaj aan taariikh lahayn gobolka mudug degmada Galkacyo dhinac walba saacadda ay shaqaysan kartaa waxay ku egtahay 2 saacadood bajaajkii ka dambeeyay oo lagu qabto amniga waa u fasax waa tilaabo laga qaadayaa hadhow qof walba ma ogaan horan waxaa la rabaa marka in dadku dhammaan ay dowladda ama amirta u diyaar garoobaan ay la shaqeeyaan danta dadka ku jirta in awaamirta khaladka markii wax la arko khaladka la saxayo dadku ay qaataan iyaga danta ugu jirta shabaabna waa jabeen oo xaqiiqatan gobolkan waa ka jabeen magaaladan Galkacyo waa ku jabeen waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis in magacooda laga waayo doono waxa la sheegayaa qabaa'ilada qaar oo haddeer shaaf heshiis la galiya war gaari qallimi baa dabada haysata gaari meel ku jaba dabada qabsatee qabiilka la heshiinayo shaaf haddii heshiis la galiyo khalad baad ku jirtaa shaab waxa lagu leeyahay kara oo kaliya inuu yiraahdo waa toobad keenay waa soo galaya dambigaan galay ha layga cafiyo dadkayga baan ku soo noqonaya xiriirka kaliya shaab la yeeran karo waa intaas cidii lagu ogaaday in shaab heshiis la gashana ama qabiil weyn ha noqoto ama qof ha noqoto waxay noogu calaamadsanaa inay shabaab yihiin Cumar Guux Urbaynta City Jowhar Mahadsanid Cumar Guux culimada Soomaaliyeed ayaa shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shirka ayaa waxaa lagu hadlay shirka ka socda Muqdisho iyo dadaalada uu wado wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble warbixin umurtaasi ku saabsan sagal siman ayaa idinku soo koobaysay qaar ka mid ah daladaha culimada Soomaaliyeed oo shir jiraa ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirka Muqdisho uga soconaya madaxda maamulada dalka iyo kuwa kale ee qaranka culimada ayaa sheegay inay wax wanaagsan ka rajaynayaan shirkaasi waxaana ay bogaadiyeen dadaalka uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo kuwa kale ee qaranka maanta halka waxaan u taaganahay waxa weeye shirka halka ka socda ee u dhaxeeya mas-uuliyiinta Soomaaliya in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala shirkaas mid khayr oo ka soo baxo ama xoojinaya kaalinta inteena kale aan leenahay siyaasiyiinta kale iyo shacabka qaybihiisa kale waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arintaas oo u istaagay shirka uu ku baaqay madaxda isugu timid in Ilaahay dartiis ayuu ka u qabanaya fa ansaahum anfusuhum kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraano marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jijira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn saas oo kale ha noqonina shacabigana waxaa saaran iyagana inay khayrka ka qayb qaataan waxa ay bogaadinayaan soona dhaweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble waxayna rabbi uga baryayaan inuu shirku guuleysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna farxdo lambar labo waxa ay culimadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda amaanada culus ee cirka dhulka iyo buuruhuba diideen ee rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa ilaahayow ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummaddayda ee dhiba asagana dhib ruuxiisa maamula ee u tura ilaahayow asagana u tur xadiiskaasi saxiix muslim buu ku jiraa saddex waxay adkaynayaan culimadu in go'aamada doorashooyinka lambar saddex waxay adkaynayaan culimadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda hufnaanta
لجانا فوجيو لما نوع كاستو يهي دولميغا يو مسوغ ماسوغا لمبر افر وحي علمد اوغو باقيان ومد الصوماليات من نيمو هنا مهد علينا يان عد كسته وكعنك جيسته هيرجلينتا شركة وبالله مقدشو ايا لا فيليا ان شركن لغو سو غبغبيه لغنا سو سارو بر صحافدهد اي كغه حدليان وحيابها شركه اي اوغو حدلين انتو او سوخداي سغل سيمن حسن محمد ورباهنت سيتي جوهر وزارت دو حبرشد دولت قوليت كحق الملوك ايا ودد دالة دب لوغو سوحلين ايو بلعدا حارما حارونت وزارت داسي وحبرشد ايق الملوك وحا اي سيدو كال وزارت شاكتي ان دادك كجرو قريها دان تقود اي سيغا بحان والبحين امور تاسيكو سابسان وحا انو سوكوب ايا عمر قوح وزيرك وزارت دو حبرشد مامولك قل مدوك ايا فرهي نودر ايه مسوليين تا دولت قوليت كاسي حل وشيغي ان وزارت دو حبرشد مامولك قل مدوك ay dib u soo celinayso dhulalkii dawladda ay lahayd gaar ahaan xarumihii wasaaradaasi maamulka galmudug maxamed xaashi dhore wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka galmudug ayaa sheegay in cid walba looga baahan yahay inay ka qayb qaadato dhismaha xarumaha waxbarashada maamulkaasi si magaalada caasimada oo ah galmudug ee dhuusamareebna ay u noqoto magaalo bilicdeeda ku qurxoon magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada dalka waxaana uu tilmaamay in tayadii waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada maamulkaasi galmudug dib loo soo celin doono runtii aadan ugu faraxsanahay maanta in ay halkan ay ka bilaabato hawl inay magaalada bilic soo celinteeda iyo quruxdeedana ay ka qayb qaadanayso intaanba la gaarinba inay wasaaraddu capacity-geeda iyo tayadeedii inay sare u qaado haddana magaalada bilicdeeda ay qayb ka qaadanaysa qof kasta inuu hawlaha socdo oo horumarinta magaalada ah dhalinyarada noqoto maamulka cid kasta inay ka qayb qaadato la rabaa sidii magaaladan bal bilicdeeda iyo horumarkeeda lagu qayb qaadan lahaay wasaaradu ay u dhismi lahaayeen cidii dhismad dawladeed ku jirta waxaa la rabaa inay u baneeyaan wasaaradii iska lehedna inay awooda saarta la rabaa inay meeshaas ay ka shaqeysato oo ay nooleyso oo meel shaqeynaysa oo xafiis leh oo hawlu ka socoto inay ka dhigaan ayaan u baahanahay hadii ilaahay yiraahdo maamulka galmudug ayaa maalmihii dambe waxa uu waday dib u soo celinta goobihii danta guud gaar ahaan xarumaha waxbarashada kuwaasi oo qaarkood ay deegaansanayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimada oo ah galmudug ee dhuusamareeb waayso soo bax ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka xaafadda Maanaboolyo iyo ehelada Nageeya Muuse Macow oo dhawaan maxkamad military oo ku taala Puntland ay ku xukuntay dil toogasho iyada oo lala xiriirinayo ka mid ah shiiaha Al-Shabaab waxay shantaas ku xukuntay nin dil toogasho Nageeya waxaa loo haystaa dilka afar ruux oo reer Gaalkacyo ah mana jirin cadeymo maxkamadda la hor keenay oo qeexaya dilalka lagu eedeeyay sida lagu soo bandhigay barnaamij afmeer la yiraahdo oo amarka baahintiisa ay leedahay maxkamaddaas mana jirin wax howlgal amni ah oo lagu soo qabtay Nageeye waxaase loogu tagay isaga oo hilib ku iibinaya kawaanka hilibka ee magaalada Gaalkacyo halkaas oo uu ka shaqeynayay waxaana intaasi dheer in dilalka qaar markii ay dhacayeen uusan ba ku sugnayn Gaalkacyo ee uu kala joogay Muqdisho, Boosaaso iyo Saudi Arabia oo ugu dambeyn laga soo tarxiilay sida uu sharaxayo waaniye Muuse Macow oo ah nin ay wada dhasheen Nageeye waxaan halkan ka cadeynayaa inay dhihiin 2009ka dawladda Puntland ay ku eedeysay Nageeyo inuu ku biiray shabaabka 2009ka Nageeyo wuxuu jiray Boosaaso 2009ka gabagabadeeda wuxuu igu yimid ceelasha anigoo ceelasha qax ku ah oo aan ka qaxnay Maanaboolyo meesha hadda aan taagnaanahay ayaan ka qaxnay anigoo ceelasha u qaxnay 2009ka wuxuu igu mid Nageeye ceelasha anigoo meesha ku haysta harqaan gabararta aan harqaan ku shaqeysto harqaanka ka shaqeysanayna anii Nageeyo ilaa 2010 wuxuu ku guursaday meeshaas gabar uu ku guursaday magaceeda la dhahay Aamina Wahliye 2012 ayaan xamar u soo noqonay wuxuu degay gurigeena guriga ka soo horjeedo degay gabar ayaa maas loogu dhalay aye arintaas qodobka ay ku sheegeen 2009ka oo ku biiray shabaabka waa been
شبابنا كم بيرن شبابنا شغل كم لهن مدة هذا كلا وحكي كشاعن لبكون تمن إلحدة إنه نجاي نندلي لبكون تمن إلحدة نجاي وحجوج مقدسه لبكون تمن إلحدة جب هذا وحو تهريب سعودية لبكون تمن إلحدة إلى لبكون تمن التضوضي وحول جوج سعودية مركي لدورنا محمد عوينا عبد الله محمد فرماج مركي لدورنا سعودي أيو جوج لبكون تمن إتضوض بشه أفراد أي على صوت رحيل نجاي وحو إمادي مقدسه لبكون تم بشو تمن أفراد قبل أو سعودي لجوج أو ولا شيء هاد أي جرو وحكة جذت كاران جرو جاس أي سلني سير نجاي أسيق جرو جاس كأه وردية جرو أنا هالغدين تجرو جانها وركان أي كشيء جن وبادل نجاي شباب ما أهان شباب نمنا كان ولقيس نمنا كان هذول نجاي شباب أهلها أنا هذا كارن مقدسه أنا جوج لحنين أي إبان جذت سي بان جذا تدو ميل أي جذا عادي بان جذا وحقت وقت جاس لبكون تمن إستقال كهاد نجاي هذا الشباب أهلا قاعد يقدر درنا إيدي هذا الشباب أهلا ما أنتس أي واحد قبلا وركان قاعد تيجي نواتنا وناوع عساي جاري ماذا هو إيجاد عي قربها كل هو إيجاد عي نجاي هذا مركز الشباب أهلا شباب أي واحد يقو قبلا هاي أنا جن واحد أنتس الشباب شغل كملين شبابنا مجلين دولتنا مجلين دتك حافظ دتنا وين يا خانن مركز أنتس وحن كربنا دولت بدلنا وحن كربنا ورعت يا عدالة أن كربنا أنا حق دونينا إلها أن حق بحيو يا ما أنت وادو بروا آخرة عدد ما أنت شر أدو أو أبود نقول تشن إنسان بري أياد كتشد دونا لكن وها هنا أود أرنينا أكتب هنا نجاي إنه شباب هن ولقيس نقارن ولقيس نقلين شباب هذا نجاي ربي لما كنت مين لما دعسوا أنت جوج أو شباب أو قل لها قارك مددت كحافظ ما أنا بوليو إيه الكيسة أياد البنا يا عدالة تليد النجاي حافظ عندي كان هاي ilmaha muuse gaana ka soo horjeeda muuse maxamed muuse muuse maxamed muuse muuse waraa dhaha waani nageey muuse guriga irdeeda lagu dhalay 2012 guriga gabadh lagu dhalo deganay shababna kuma maqal kuma na arag waxa uu ahay rabbiga og laakin been inay tahay aan niyeysanahay madaxweynaha waxa ka codsayna inuu noo soo deeyo لكن هنا لو حرت ماشي قدرة وهم على درر الله يستو ولا نمد مسلم نمد سام ما قبته ما أهم مسلم نمد سام هذا مسلم نمد وح كوكتين ولا لكن إنه سودية ما أنت أدوين وبري أنقر واي حق إله إله أمير نم إله إسكال دولة بطلان شعبك بطلان لما أنت مسلمين أو صومالي وحان كعصنايا ولا لكن إنه سودية دم بملهن وحملهن شقوك ملهن أفارس مقال كرنو هيرك أنك دلنا إيه هيرك ناي مع الحسن الويه وود التقانين وأكتين بل هو إذا منهن ولكن حق الوه استعد على درع الوه است حق ولكن هلاكينه نما دم بالهن أو شخصة أح وحقوق نقل أح ولا يقانو أو مسوق شخصة ناي إن قابط حقوق كل دو وقبر يلوجيلنا الله ومتره الله ومتره لوجيلنا سؤال شيء عليك وطلع نك تليها أو الأجهزة أو الملتري أو كهرلي أو حكومة بنك أو كوجي ولكن نجي مسمعو لابا مترا لوجيلنا وو أرن كانوا أرن بادله عدالة لوجبهاي إلهنا عدالة لينا وح ذنبي أصقله هنا ماله ترى نسألهم والله يا خان نجد جريو حتى كي يمدواه شباب يوسقون شخص وسقون لهابا بنتلان وحلقو إيدي إنا يسكحرتو دت ككسو جيدا كونفورت الصومالية جارهان جريرتا markii ay dhacaan falal lid ku ah amaanka waxana xabsiyada Puntland buux dhaafiyay dad jareer ah oo aan lagu qaban howlgal balse laga la soo baxay guriyahooda kuwaas oo loo haysto dilal iyo bambooyin la tuuray waxana sida caanka ah dhacda in marka xukuumad dil aan lagu fuliyo dadka jareerta ah sanada ka dib la ogaado inay geysteen dambigaas dad deegaanka ah kaas oo aan inta badan mar labaad cadeymihiisa la soo bandhigin balse dhawaan barnaamijka afmeer ayaa baahiyay nin lagu naaneeyso dilaagi isboortiga kaas oo sheeganaya dilal dhowr ah oo gaalkacyo ka dhacay kuwaas oo ay xusid mudan tahay in qaybtood loo maxkamadeeyay dad jareer ah ehelada nageeye muuse macow iyo qaar ka mid ah dadka degan xaafada manabolio ayaa dawladda Puntland ka codsaday inay xurriyadiisa dib u siiyaan nageeye oo dhawaan maxkamad military oo ku taala Puntland ay ku xukuntay dil toogasho iyada oo loo haysto
إنه كتر سيها الشباب وحيساعد ديان إهلك يددك دجنا حافظة إنه سنشق كلهين عبد الشكر شاور بهين تسيتي مقدشة محسن السلام ربعين تسيتي أيا غريب بهين دسم مساجد هيرك يسوع ما يجوا بجبو أو كل سيا طول لو ما عاوا مريان أو كم يدا طول إنك واسمع لقوا كشبلة هذا حي وربعين أمور تاسكو صافسنا وحي إنه أم خالد دونا وريهنا أبوكر علي عذاب أبوكر يره دوانا يي اهد حلي ورباهين تنسيتي اي باهيسي كخيب خادة شدد دسمها قريقة الليه ماانتنا وحا ومرا ياهير غبغبو اح ولا لو محسنين اح ايا كالمدو تهال كان يوو كسو غاري ولينا غرب استاقا يوو باهين يهي حروا اينا ايقلا وريكتد لاو بقل يكونتن حبو بلوكيتي او ولا لمسلمين او اي كوغو داقين او اي قد تلقلين ان اي وقيب قاتان مساجد كا موريا اللي سيدو كالسديد كيسو شمين دا waagaasimaha warbaahinta city oo wareejinaya agab loogu talagalay masjidkan oo ay baxsadeen walaalo kale oo muxsiniin ah ayaan rabaa inaad igala wareegtid insha Allah wa kaga wareeg gudiga masjidka dismihiisa uu istaagay ayaana kala wareegay agaasimaha waxayna uga mahadceliyeen dadaalka uu ku bixinayo guriga alle ee dismihiisu ka soconayo tuulada Muryaale waxaana dhinaca kale ay u mahadceliyeen walaalaha muxsiniinta ah ee baxsaday bulukeytigan iyo shamiintadan beedka alle ay ku darsadeen intii mashaayidkan oo nuu kaalmaysay ama nuu tawaracday ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdaws ilaa ka waraabiyo intii waalidkood u baxsatay ilaahay waalidkood ha u gaarsiiyo انتي عرورتود اني باري ونقطه وبحثتي الهي عرورتود باريها او دغو ان شاء الله تعالى وما هسنيهن خيرا ورجيهن بلوكيتي لو بقول يكونتن حبو ونو ورجيي مع 1000 ونو ورجيي واني غدوني شمينت سديت لورو شمينت وايدن وايدن كلا غدوني ان شاء الله تعالى خير الهي اذن سيو ما سنت وانا سو غارتي لو بقول يكونتن بلوكيتي سديت كيشو شمينت waa gudoogni waalka soo sadaqaystay waxa aan wax isoo niyeeseeno ilaahay uu sahlo ayaa ka barayna ay alaam u codsayna walaal muslimiinta oo soo sadaqaystay mujaahidkan ay qayb qaatay waxa kuma san yihiin qof walba wuxuu rajaynayaa ilaahay uu sahlo wixii dhimagna oo ninki muslim oo wax uu soo darsi karana mujaahid wax badan buu u baahan yahay oo shii jamaa muqaka ugu dambeyn maxamed yaasiin mahdi agaasimaha warbaahintan city ayaa bulshada soomaaliyeed iyo cid walba oo wax baxsan karta waxa uu ugu baaqay inay garab istaagaan dhismaha masjidkan sidaad arkaysaan masjidka waa aad u buru dhibaato xoogan ayaa ka jirta tuulada waxa uu rabaa masjidka in garab xoogan la siiyo waa baytullah oo meesha ugu qeyrka badan in lagu baxsado sadaqada masjidka sidaad u jeedaan dhaxdiisa waxa fidsan darmo la soo keenay waxa uu rabaa in shamiinta laga dhigo waa uu cusub yahay taagtii iyo tabartii ayaa intaas gaartay waxa laga dhamaan waay walaalaha muslimiinta meel walba ay joogan cid walba oo jecel qeyrka in ay ka faa'iideysato in qeyrkan ay ka faa'iideysato maanta insha Allah maanta waxaad baxsato bari ayaad ku meel mareysa hadii Rabbi raali ka noqdo insha Allah aan u istaagno masajidada Abuukar Ali Adabe Abuukar yare warbaahinta city magalada jawhar barnaamijka xornaasi wararka soomaalida aad kala socoteen warbaahinta city waanagaynta barnaamijka waxaa soo jiray caawin ku soo gudbinayay aniga oo ah sare xuseen saaruudani waliba digi soomaali tan inta kuna daro barnaamijka intii sidaa ay nabadgelyo